حقبيسن ادو ديداي حقبيسن ادو بنوني سو عياري حقبيسن ادو جيم سو قادي حقبيسن ادو شقده كسو لابتي او ميل فديسنين او قبوبسنين ادو ديداي مرواحد اما مكيف اسكو ادينين مخايله وخا كوغليسو كولبو يا اير جيركا دخ وريغاي جيركا ميشي ديديسكو كسو بخاي هدي بي اكو قبيسنيس اي غلان وخي ليداهي هاليس يا قطر عافيمات حسمينين ارينكاس او عافيمات كاغي الهه كوسيي الاشو مخايله دد بدن وخا ارغني intay isla isticmaaleen ayagoo dhididaayo oo jirkoodi biyihii dhidid ka soo baxay shaambada iyo saabuunta iyo biyihii isku shubeen meelahi ay galeen muruqa ay haayo koolba ay heeso sirid hal ii mariyo hal ii riixo inta laga dhaco rafaad iyo silac la maray oo hadana aan wax natiijo ku heelin ugu dambeyn qofkii asoo dhididaay qabaystay oo biyihii oo meeshii dhidid ka soo baxay biyihii uu ku qabaysanay shaambada uu ku qabaysanay saabuunta uu ku qabaysanay ay ka gashay waxaa loo sameeyay qofkaas toobin iyo massage oo lagu tiragalay barnaamijkaas in dhag ka dhigan haduu Ilaahay yiraahdo subhanahu wa ta'ala nambarka profile ku saaran yahay nala soo xiriir toobinka waa sameeynaa dawana waa seenaa insha Allah